waana waraysan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah idin kasoo gudbinayno studio haye ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka dhamaantii badawdayaal sanad wanaagsan waa barnaamijkii ugu horeeyay ee Somali American TV ka baxa sanadkan cusub ee 2023 waxaan dhamaantii baydin rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa in aad ku gaadhaan guul bash bash iyo barwaaqo iyo waliba nabad barnaamijkan idinku soo foole ayaa daawadayaal waxaan ku hadli doonaa sidii horeba u sheegay iyadoo ay tahay sanadka cusub ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Mustafa Martin oo aad intiina badan ama dhammaantiinba wada taqaanaan Somali American TV in badan aad muuqaalkiisa ka aragteen doodihiisa iyo falanqayntiisa arrimaha Soomaaliland horumar u ahaan jiray madaxweynaha dibad wareega amaba madaxweynaha ku nool isaga qurbaha ee Soomaaliland ayaa maanta garabkayga bidix fadhiya sanadka cusubna waxa uu idiin soo gudbinayaa oo idiin sheegayaa in uu u socdo magaalada Hargeysa waxuu Hargeysa ka digi doonaa 5 bishan January sanadkan cusub hadii eebaha uu dilay oo ogolaado dad badan baa isweydiinaya tolow Mustafa Martin ma la xiri doonaa iyadoo Hargeysinta badan dadka looga barto dad lagu eedeynayo in meelaha qaarkood ay ka hadleen qodobo amaba ay Muqdisho booqdeen in markaba xabsiga loo taxaabo oo la yiraahdo halka liinta ku cab isaga ayaa inoo warrami doona marka horese aan ku soo dhaweeyay Mustafa استوديوهنا مركز سنة وناكسن سنة وناكسن على هذه بعض المعاصرين طيب مدة مسلمين تعالى واحد ورجعنا سنة وناكسن ولعبر تينا بتقليه هناك يا برواق هذه بعض المعاصرين تعالى تقول حس عطبة وأنا قاعد شاقة حتى ما أنت أتيس بيش شنتة هذا تضبط أصبح المهم مركز أنا قو شنتة هذا وحن كوب اللمي أنت كسول وين سه أنت كا بيدي سن لما نحلين نعم سكت صح نقطة ما كود لي إن السفر كان Soomaaliland ku tagtay xilliga. Lee horta muddo dheer baa wax lagu cabsinay. Haddii soo caga dhigato Hargeysa liinta ku cabsaysa. Way. Way. Qoraalo badan ay ku soo dhacay horta liinta ay ku bishaareen jiray. Way, liinta waa xabsiga. Liinta waa xabsiga. Markii aad arinta dhowr jeer maqlay waxaan doodo badan baan ugu sameeyay oranaya Soomaaliland waa wadan dimuqraadi ah inta badan wax ayaa badan marka wax ka sheegto. Ma aha wadan dadka ka argoosta gaar ahaan qolba joogta Mareykanka ka tagtay iyo dadka maarta wadanka dib u dhiska ku sameynaya. marar badan waxaan maqli jiraa adiga cala xaraar hadda wadanka timaadaan labadiinuba ee magaalada liinta ku cabaysaan way marka inta badan waxaan u sheegi jiray anagu liintaas diyaar uma nihin anagu wadanka qaadi baan ku ogaahay waxyaabahaas moogta qeyladu iska caadi laakiin liinta badan la isasiinay horta anagu xilligan diyaar weeyay way marka sidaas way horta laakiin caru arin baa jirto xaqiiqo iyaduna aan ka fogeyn markaan dad badan oo reer Soomaaliland la hadlay oo madaxdu ku mid tahay gaar ahaan booliska ninkan haysta dabagada iyo aarariyada nimankan haysta iyo madax mas-uuliyiinta mas-uuliyiinta sare ee nabadgelyada qof walba si kal iyo laab leh oo wanaagsan ba runtii igu sheegay inaan dani Soomaaliland darahay oo dowladda kuna baahanyahay xilligan ay tahay xilli wanaagsan oo jawiga roobkuna isbedelan la iman karo marka iyaga laftigooda arrimaha noocaas ah kama dareemin waxa ay soo jirtay calaamad dib ku celinaya baligi dowladda Soomaaliya haysatay horta markaas inagu bilownay ka hadalka dowladda Soomaaliland oo aan barnaamijka qiimeynta bilownay markaas ilaahay barnaamijka loo jira qiimeynta barnaamijka qiimeynta marka waxaan soo qaadanay waxyaabo badan oo xagga qorsheynta qaranka iyo maceeshada iyo nolosha iyo marka waxyaabo badan baan xagga kaga hadli jirnay marka runtii iyadoo ay arrinta jirtay waan iga wadanka tagay runtii waxaan xitaa bariga kala kulmin xitaa maamulka laftigiisa isoo dhaweeyay run ahaantiina xisbiyada mucaaradka waxa ay iga feeyeen aniga maamulka xagga wada hadalka iyo wada maamulka xilliga jiray maamulka xilliga jiray way marka de runtii waxaan deefilayaa oo nadaray sidoo kale uun tahay oo wax dambi ah wadanka ma ina galin wadanka waa wadankeenii waa ebdo tii kan wadanka iminka guarantee meel haysataa xagga dawladda in aad wada hadasheen isafgarateen oo sidaa socdaalka ku gashid ood ku tagtid mise waa socdaal kaliya safarka aad goosatay oo aad leedahay nin dalkiisa tagayaan oo aad wax ka qaadmaysaa horta tay ugu daranay dhowr qof aan la hadlay qaar heerahan waa la hadlay moqti way markaas qofka reer wuxuu kulay dawaftiga mu kula socdaa dawaniga madaxweynaha moqti way marka waxaan ku leeyahay anigoo ballaaran oo waftiga ayaan imanayaa marka waftiga aniga waxa la socota waa marwada xaaska ugu maayla socdo ma hayn ma kula socdo waa wafti ballaaran xaaska lagu dayay salaad waa waxa ku wadii dadku waxay ku ogaayeen Mustafa marka aan xaqiiqda ka hadalno adiga oo sheegtay inaad tahay madaxweynaha Soomaaliland ee qurbaha
عبدولي بانو ما نحن ليه هايستي عبدولي قاس إلا بقول برهام بالله سوق أي الله فريسة برهام بالله كلنت خيس ما لا عد ماشي الله سكوا هايستي خيس ما لا وقت كعريسي وما تجين كم الله يحن وصوب على حلقاتي منك يو حاصر نسمي أي لا ذهي شو غير ما تاني وقت أكويدي مكت أنا سوشي وحي هراء بيسوي أكثر جوف مات كبار وضعها أستاذ كنت بيسا اسمعنا أرتا واحد كذا لبقى حوض اللي يرادو أست جوده هي أست دبده dad badan baa jira wadanka marka tagay ilaado waxaan ahay SNMT way ma garatay laakiin waxa kale oo jira jirtay ST dibadda way marka horta anagu waxaan ahay dadka
لقد نسيت هرجيس النبضة